hoteelka guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaal marinayay shaqaale weynihii ugu wanaagsanaa sanadkii tagay ee 2020ka ee shirkadda bixisa adeegga laydhka ee Sunpower. Xafladda oo ahayd mid aad looga soo shaqeeyay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda, shaqaalaha la abaal marinayay iyo waliba mas-uuliyiin ka soconaya xukuumadda. Ugu horreyn maareeyaha guud ee shirkadda Sunpower, Cabdillaahi Beershiya, waxa uu si weyn ugu faanay shaqaale weynaha shirkadda oo uu sheegay in ay bulshada siiyeen adeeg dhinaca laydhka oo lagu faano. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa shaqaale weynaha shirkadda laydhka ee Sunpower inta halkan joogta iyo inta kale ee shaqada ku jirta ay naga maqanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa in xafladdii sanadlaha ahayd aynu halkan ku qabanno ay ka soo wada qayb galaan iyaga iyo xaafadahooga, xaasaskooda iyo caruurahooga iyo dhammaan ehelkooga iyo cid kasta oo kombaniga Sunpower ku nool ama meel ka soo gasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, waxaynu nahay dadka shaqeeya adeeg baahida aasaasiga ka mid aadna qiimo u leh bulshadana meel sare ayaad kaga jirtaan. La'aantiin iftiinadani may jireen, idinka ayaa maalin walba ka shaqeeya, habeen kasta u taagan inay dadka ku nool magaaladeenna Hargeysa iyo magaalooyinka kale inuu dabka siin laydhka siinaaba inay laydh helaan oo ay ku shaqeystaan oo ay hawlahooga ku qabsadaan. Habeen iyo maalin idinka u taagan aad baad ugu mahadsantihiin. Shaqo fiican ayaynu dalka u haynaa. Shaqaale weynaha Sunpower iyo dadka ku xidhan, marka la eego Soomaaliland, waxaan u malaynayaa inay yartahay kombani intaasoo qof ay ka shaqeeyaan. Agaasimaha shaqaalaha iyo waliba mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaaheen: abaalmarinta la wada heli maayo inteena kale waxay nagu filan. Waad mahadsantiin iyo shaqo fiican baad qabateen oo aniga iyo idinka oo wada shaqaala ay nagu filan. Laakiin waxaanu ku maamuusi doonaa 86 ka mid a shaqaalaha shirkadda oo la siin doono abaalmarin lacageed iyo shahaadooyin sharafka kuwa halkaa yaalla oo lagu maamuusi doono. Waxaanan filayaa inaynu u hibayn doono oo waa inaga miduun, waana la kala dheereena orodse maaha. Waxaynu runtii aad iyo aad iyo aad ku faraxsannahay inaynu maanta maamusno shaqaalaha. Waxaan mar labaad usii mahadnaqaynaa kuwa gaarka ah, insha allah, sida gaarka ah u dadaalay oo runtii aad mataqaanay caawa kala xaftada lagu maamusi doono. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali iyo weliba shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim waxay ka warrameen waayihii dhinaca laydhka ee Soomaaliland soo martay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta anu shaqsiyan ka soo qayb galo shirkaddii Sunpower oo maanta shaqaalaheedii abaal marinaysa, weliba shaqaalaheeda oo shaqaale la abaar mariyo kuwii ugu badnaa runtii ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley anugu haddii aan in yar halkaaga sheego, waxaan ahaa mas-uulkii shirkaddan Sunpower liisa ka siiyey. Waxaan rajaynayaa beri ka fiican maanta, waayo waa laga soo sheekeeyey taariikhdii hore ee la soo maray. Imika halkaynu ugu sugannahayna waynu aragnaa. Kolley shirkadda Sunpower intaan arkayo waa shirkadda aliftay ama keentay si iskeeda nidaamkan cusub ee la yidhaahdo solar systemka. Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan munaasabadan ballaadhan ee quruxda iyo shacniga runtii ka muuqda inaan kala soo qayb galno, ee ay qurxiyeen shaqaalaha shirkadda Sunpower ee sidaa u faraha badan leh. Macnaheeduna ay tahay caawa in intaas oo qoys oo halkaa fadhida, oo qoys weliba uu ka kooban yahay ugu yaraan 6 qof 7 qof, weliba la isku sii xidhan yahay in shirkadda dhaqaalaha ay shaqaalahaasiisa u gaadho, waa farxad runtii
وين آديات برنتي كفرح سنة هاي وأنا هم بليين لسون باور يو لما سامريد الشركة سون باور وحن مهمة لو شقياش يشغالوه بقى إنه يبرتان حيرك الدلك ويا اللي عندنا عشقة يشغالها إنه قفل يبي يقانو حيرك شغالها ريد كاي وحه شغالها فريو يروح لو شقياها فريها دي علينا وافض ذيني قفك استوى سمارت فون هيستم موبايل كيسة أبي ستورك إنتو قراء يو كريس ودك يا حيرك شغالها ريد كا شغالها كشقينا يا تيدو ده مرك الله هلا شغالة تيلة أو كرتيلة أو أقانتي لوبة هنالة oo adeegii macaamilka iyo sida ay macaamilka runtii ugu adeegayaan hufnaanteedii iyo kartideedii leh ayaa runtii adeeg iyo service wanaagsan ay shirkadaasi institution-kaasi bixin karta marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkada Sunpower sida wanaagsan ee qurux badan ee shaqaalahooda runtii u dhistay gudoomiyaha komishanka tamarta Somaliland Ahmed Farax Adare oo isna codbaahiyaha ka hadlay waxa uu sheegay dadka waxa jira wax la yahdo عقلي هي علمي علمي عقلي في عن بامرك هو أصله عقلي كستو في عن هديه وقفك دداله وح كستوى قال إنك دلالة حاجة عباس نوى قال ولا رجلي مركا علمي هو وح حطرة عقلي في عن وهذا كسا ضفر بدن أو أقول له وأن بينزل عميك ردة بخص علمي هو برتين لكن عقلي هو كف فرين لها أيها كم غن مركا إن شاء الله تعالى كوميشن كتبته قرقو حكومة هولية هاي انحرف ديننا يا قونتينا يا شهادينا مركا مستقبل كدو ان شاء الله تعالى وحسول تقري دون تسد عالم هو شقيو ugu dabaytay halkaasii waxa lagu abaal mariyay in ka badan 60 shaqaale ah kuwaas oo ugu wanaagsanaa sanadkii tagay ee 2020 ka waxaana wajiyadooda si weyn looga deehanayay dareen farxadeed Patrick Kosar Mahamud telefishka sahan Hargeysa